qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Ciiregabo ayaa ugu horeen baaq nabadgelyo u diray beelaha walaalaha ee dirta colaadeed ee soo noqnoqotay ku dhaxmartay deegaanada hoosimada degmada Ceelfeen ee gobolka Sanaag taas oo madax dhaqameedkan ee beelahaas ugu baaqeen inay xajistaan isla markaana meel uga soo wada jeesteen wax kasto oo waxyeelayn kara nabadgelyada iyo xasilloonida deegaanadaasi sidoo kale madax dhaqameedkan waxay dhaleelaha ugu adkaa u soo jeediyeen wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ay sheegeen inay gabi ahaanba ku fashilmeen waxyaabihii kala gudboonaa colaadeed Ceelfeen iyo arrimaha gobolka Sanaag baab iyagoo madax dhaqameedkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in colaadeed Ceelfeen aanu gabi ahaanba u soo dirin wasiirada ka soo jeeda gobolka Sanaag waxaan iyagu arrimahaasi arrimo kale ka hadlayaa hadalladoodii ka mid ahaa halkan waxaan ka dirayaa baaq ku saabsan dadka walaalahaya ee ku dagaalamaya degmada Ceelfeen waxaan leeyahay dadka walaalahaya ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada ilaahay ka baqa ballan baa gasheen axdi baa gasheen dhaar baa gasheen kitaabka ilaahay baa gacanta saarteen dad muslimiina oo walaala abaatihiin bilihii khayr baa lagu jiraa bishii barakaysnad bayna haysa nimcadii baa soo dhacday meel kasta ilaahay raxmaad buu inoo shubay ilaahay subxaana watacaala alla ka baqa ilaahay xafis reer Sanaag waxba qaban waaye waxa weeyaan cidina maqal mayso eeg mayso laakiin wasiirada kale ayaa insha allah tacaala baanu rajaynaynaa in la maqlo waxaan halkan uga soo jeedinaynaa ummadda beelaha walaalaha ee shaydaanku ka dhex shaqeeyey ee aan waxay isku hayaan jirin ee isku deegaanka ee isdhalay ee isqaba walaalayaaloo ilaahay ka baqa oo joojiya colaada xukuumadda waxaan u dhahay madaxweynaha jabhadda Soomaaliya waxaan odhan lahaa madaxweyne colaadan wax ka qabo ha u soo dirin wasiirada Sanaag ka soo jeeda wasiirada kale ee ka soo jeeda gobollada kale iyo adigu wax ka qabo kuwa reer Sanaag waxay ku fashilmeen 20 goor in ka badan bay ku fashilmeen arrintan waxaan odhan lahaa waa wasiirada gobollada kale ka soo jeeda oo aan beelahan ahaynba iyo adigu madaxweyne arrintan wax ka qabta waxaan halka baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ayaa ah ee isku layday Ceelfeen iyo gar adag waxaan leeyahay walaal ilaahay ka baqa ilaahayni idin abuurtay ka baqa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweyne horta wasiiradii reer Sanaag aad u magacowday waa ku fashilmay hadday ciyaaraha tahay hadday xanaanada iyo kalluumaysiga kuwaad isu barkistay ilaa wasiirkii arrimaha gudaha Sanaag waa ku fashilmay haddana adigu halkaa imanayn wasiire aad Sanaag u soo diri kartaa ma jirto reer Sanaag madax dhaqameedkiina dee weli albaabkay garaacayaanee gobollada bari halkaanaad baldehadhow dib u eeg la hadlayaa baaq nabadeed u dilaya labada beelood ee walaalaha ah ee jiidda Ceelfeen dhibta dhimashada iyo dhaawaca faraha badan keentay ku dhex martay iyaga waxaan leeyahay waa xaqdarray ku dhinteen oo wax la waxay ku dhinteen la garan maaye ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay wixii nool waxaan ilaahay ka baryay ilaahay caafimaad siiya dhaawaca waxaan leeyahay xukuumadda wasiiradii su-aal gobolka Sanaag gobolka Sanaag waa ku fashilmeen hadday hore u yimaadeen nabadayntii degmada Ceelfeen uu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ka codsanayna inaan u soo dirin wasiir dambe oo gobol Sanaag ah jiidda Ceelfeen waayo dee way ku fashilmeen wuxuuna haddii ay dhammaan waayaan ama waxba ka dhiman ama waxba ku saayida waxaan leeyahay yuu dib dambe ugu soo dirine dad xalaal oo wasiirada kaleeto xukuumaddu dagaalka siday ku joojin lahayd weli waxba ka khaldan waxa weeyaan si mugla waxa uga qabato xukuumadda intaasaan leeyahay mid kalena waan ugu darayaa guurtida joogta Sanaag hargeysa joogta ee reer Sanaag ee u midaysan tee guurtida ee albaabada laga xidhay iyadana dee xukuumadda waxaan leeyahay dee gobolku wuu midaysan yahay dee waa in iyadana albaabada laga fura aad iyo aad baan ugu nahaynaa ama ugu dhibaatoonaynaa markaanu aragno dagaalka soo noqnoqonayay hadhi waayey oo xukuumaddeena wax ka qaban weyday oo nacay aanu dee ku dhalilayno inay wax ka qabato oo
وحقسك وضد دين حدو مسافرسو بانو أنا كود نعي كش على سنيني صدايا شو كان نعي دسك عرقابو هرقيسة كل شو ومضاد السناقة وردين صوت دعضبور البالي وحان لكسو قارسين يا أفكا تيب موسى هو كحرت الباب دي تاسونا حق ماها تأوفر بامنانا الباب دو هلو واركو برخد محمود جدي بلشتي في مقالة عرقابو.